marka laga yimaado goob la yidhaahdo wadada godka oo kormeerkaygaanu ku ogaanay in halkii ay ku taallay 12 kilomitir laga dhaqaajiyey markii aanu mas-uuliyiinta commissionka heer qaran u cabanay maalintii labaad halkeediiba lagu soo celiyey maalin labaadiina siican bay hawl ugu socdeen shalay saddexaad iyo afraad iyo maanta oo maalintii u dambeysay wejiga koowaad xidhmaya waxaanu la kulannay waxyaaba runtii aada looga xumaado oo naga shiki keliyay kalsoonida aan ku qabi karno commissionka heer gobol ee halkaa jooga. Aan idiin sheegay marka arrimahaas waxay yihiin, waxaan u kala horreysiinayaa sida arrimuhu u kala daran yihiin. Tabadaran xalay bay dhacday 4:00 waxaanu ka warhelnay galabnimo in xisbiga kulmiye iyo guddoomiyaha commissionka ee heer gobol ay 7 goobood oo ka mid a magaalada Gebeli dhexdeeda muddadii ay shaqo furnaan lahaayeen goobahaasi muddo ka baxsan ay shaqayn doonaan iyada oo aanay la joogin muraaqibiinta iyadii goobaha loo joogtay iyo cid kala toona. Dad aanan garanayn oo xataa dadkii magaalada aan ahayn baa goobaha ka howlgelayay. Anigaa si shaqsi ah u soo maray 7 goobood, 4 ka mid ah waxaan dul istaagay goobtii horreysay 6:45. sida sharciga uu dhigayo ama nidaamka hawsha kaad qaybinta ee goobaha lagu maamulayo, goobuhu waa inay furmaan 7 subaxnimo, 6:00 waa inay dhammaadaan. Markaa 6:00 dhammaanayn, haddii ay cidi goobta joogto, cidda waa loo dhammaystirayaa. Lama ogola in cid kaloo dibadda ka timi ay ku soo biirto. Inta markaa kuyga joogta loo dhammaystiraya. Nasiib darro, goobo aanay cidi joogin baanu ilaa 8:00 marnay. Hase ahaatee, guddoomiyaha commissionka iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiye iyo dad sheegtay inay yihiin urur beeleedka hooda leh oo maalmahan Gebeli jaamacadda ku shiray arrintii fadeexad ahayd ee basas ay ku qoran tahay oo dad lagu soo gurayo ayaa la keenayay goobaha 6:00 kadib ahayd. Marka arrintaas waxay ka baxsan tahay waxaanu ku heshiinay ahaa in goobuhu 6:00 xidhmaan inta joogtana loo dhammaystiro. Goobtii u dambeysay ee aanu tagnay 8:00 ahayd, halkaa waxaanu kula kulannay. Markaanu goobta xidhnaynu shaqaalihii commissionka la hadalnay, waxaa meesha noogu yimi iyagoon ogeyn oo dad sida guddoomiye ku-xigeenka gobolka ninka Cali Casa la yidhaah iyo maayirka Gebeli Maxamed Amiin, iyadna waxay damceen inay dib u baxaan kooxdii wadani oon halkan aad iyo aad uga mahad celinayo oo kormeerkoodu aada runtii u fiicnaa oo dadaalay. Waxaa u suurto gashay inay caddayn ka reebaan video iyo audio documentation wixii meesha nagu dhex maray, saxaafaddana waanu siin doonaa. Waxaanu shirkan u qabannay inaanu u muujino commissionka inaanan haba yaraatee ku kalsoonayn goobaha nagu soo gudbinay ee 7 ee Gebeli dhexdeeda ku yaalla ee xalay 6:00 kadib la furay iyadoo muraaqibiin aanay joogin. Taas xalay bay dhacday. Inkastoo markii dambe aanu tagnay aanu xidhnay, guddoomiyaha commissionka wuxuu ka qayb qaadanayay inay goobaha sii furnaadaan. Mararka qaarkood isaga dad keenayayba si bareer ah ayuu ula shaqeynayay xisbiga kulmiye. Muraaqibiinta iyada markii la xidhay rawaxeen waxay haysanayeen in goobuhu xidhan yihiin. Goobaha 7 waa Gebeli dhexdooda, commissionka qarankaan loo gudbinay. Goobta ugu daran waa goobta la yidhaah G160 ee Gebeli dhexdeeda ku taalla. Aniga waxa lay diiday 6:45 anigoo sigtay kaarkii sharciga ahaa kormeerka inaan galo. Booliska halkaa jooga oo la shaqeynayaa, wada shaqeyn baa ka socota. Muraaqibkaygiina meeshoo lagu dhex dhirbaxo waa laga saaray. Iminkadan aynu wada hadlayno, waxa lay soo sheegay in kormeerkii aanu meesha ku maraynay mar kale loo diiday inuu galo meesha. Muraaqibkaygiina ka maqnaa. Ku labaad baanu hadda ergeysanaynaa. Tallaabada aanu ilaa iminka qaadnay waxa weeye muraaqibiintaydii horena qaar baanu ku kordhinay. Gobolka Gebeli, xisbiga wadani in ka badan 30 goobood, gobolka waxa weeye 70 goobood, 30 goobood baanu muraaqibiin geysanay. Arrintaasa walaac weyn nagu riday. Waxaanu sheegan jiraa inaan muujino commissionka heer gobol, waxaanu ugu baaqaynaa guddida anshaxa iyo commissionkaba muddo 24 saacadood goobaha nagu soo gudbinay inay wax kaga qabtaan. Haddii kale haba yaraatee, wax kalsooni aanu ku qabi karnaa ma jirto. Waxaa kaloo intaan ku darayaa
إن جديد كحكومة هي مسؤولين دولة كصعدة أي مالها كلمية وكفي لنا يا عطك باور لمبرهد وشي تيهين أي تدك خصوصا طابولين وعقلين لكو سمينين قبل كبيري ده باور سدك عشور سبحية وضله مركا واحد هذه حكومة كشقين يسوي إن خروق قابضة تكوين خارك قاتان وأنو سرد ويننا وأنو شعلنا هاي وأنو خلاص شقيننا لكن ما لم عين أو حس بكاره وكل يهدد إن جديد كيد دولة عشور تلوي بس ده لوجه فائدة يدنا ميالينه ثانا ميالينه يدنا حبيه العبي رنتي خمد هاي نيكا كوميشن كقبل كوتشو جانا كالسونة أنو خو قبلنا مشرتو حفيز حتى لجس ودعوة ملها وأنين قاري صارن سيالله سيلولا معاملة كرنا منه سيلو خيانية شما كرنا بلوغي مالين تي صدوبة دي واحد عادي لابا شغالة شغالة هريكو مش خلابر نيم بلجي ريمشا مركي كويدو حلسكو دي قدوميها كرب خدان يرا ده أكل مية أما عاون إن لقراكو مش خو خشقي ونهر استعجنا ولا تشوتشي لكن ولا تشوتشي كم قنع سنين السيدا يرد عادي با مركو هربا إن قدوميها كرب خدان يرا ده لولا صبر رينو كميشن خم النقض أريمهاس يتعود تلوجد بينه كميشن حاليها بين هره وحنو آذوي قن خلصونا ده نخو قبلنا حب كديوان قلين توجس عطك قبل كا آذي أتبان نروحنا هنا وحلاقي قبتنا وين ندورنا كل عدا نوتشوك تكو مشن أي لوجد بين دهنا تاسينا ميت بهد وحكلوا ندين شيء جيد ديجان كجيت بلار ليرا ورد حياة وشاله يا الله يبضي وحيانا كان عادي وسير كثير سنة وسير حكومة أيها هل كان حسب الحاكم كثيرة حدود ده ملاحظ نيدو يدنا وحلقولي تدخي صوت دابل وحا هي دولة جمهورية السومالان اللي هو الدولة دين الدولة اي شار خلات هاي وحكاد حيان حدود ده اي ارميه ذكرنا ما يساسو تدخو وطشر عيه صومرا واحد دمعين ina sidii tahriibta looga soo tahriibin jiray dadka Itoobiya ka tahriibay Yemen tayar dulka oo socday Itoobiyaanka inay dariiq tuugaysiya soo marayaan labadii habeenimo la yiraahdo la doono dadkii baabuurta laga kireystay ka talaabay xadka way diidan waxa laan baabuurteeda halista ma gelinayno waxaanu moodayna wada sharciyan aad maraysaan dadkan soo qaadana waa dad reer Soomaaliland oo xuduudda ka talawsan tuugaysi ma soo gelin karnaa haddii doonaysan inaan soo qaadno wada sharci ah noo sheego maalin cadnaan soo qaadna labada kadee dadku ilaa ma aha tahriibayaan waa dadkii wadanka u dhashay baabuurti way diideen inamadii dilaalinta ahaa marka geedbalaar joogay deegaanka geedbalaar ee markii horena baabuurta diray way ka garaabeen waxa uu sheegay wasiirka in barita uu ay hawsha bilaabmi karto soo talaabintu uu la ayo dawladda Soomaaliland kala haasho dawladda Itoobiya sidii dadku wada sharci u soo mar lahaayeen karti darro awgeed iyo fashilka dawladda ka haysta siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo xiriirada meel walba ayaa waxay keentay in la xali karo in dad khatamcaan inay soo tahriibiyaan dadkiina way diideen wasiirku waxa amro staffiisii ku amray dadku markay intaa u sheegeen in xabadeeyo rasaas baa lagu riday ninkii soo jeedinta sameeyay ee dilalka ka ahaa iyadana aad baan uga xunaa arinta dadka reer Soomaaliland uma qalmaan wadankooda inay soo tahriibaan wada sharci waa inay ku soo galaan dawladdu hadaan kartidii iyo xiriirkii iyo diblomaasiyadii ay ku geli lahayd lahayn wadamada jaarka dehawbanayaan meesha arrimahaas oo dhan waxaan dacwadeeda uga gudbinaynaa commissionka aad iyo aadna waan uga xunnahay saxaafadana waxaan u sheegaynaa hadii wax laga qaban waayo commissionka heer gobol oo aanu tuunsanahay mas'uuliyiin heer qaran oo commissionka ku jira oo deegaanka u dhashay oo aanan garanayn sababta kormeerka lagu qori waayay bare mas'uulka heer qaran ee commissionka ku jira ee reer maroodi jeex waxay ku wacnayd hadii la doono shaqadu inay hagaagto in bari loo diro kuwa barigana halkan loo soo diro si ay isku kantaroolaan laakiin dad deegaanka u dhashay oo commissionka heer qaran ku jira kormeerka sameeyey waxaanu aaminsanahay dadka inuu gacan ka helay commissionka heer gobol arrimaha hadaan waxba laga qaban kalsoonideedu way weeqmisaa xisbiguna talo ka yeelanaya aad iyo aad baa mahadsantay hadda su'aal haysaan oo dibtiinisa ay ay ee
laba mas'uul baa laga eryay commission oo aanan garanayn sababta loo eryay waad weydiin kartaan xiriir baad la samayn kartaan waxa la soo jeeday in lagu bedelo gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee kulmiye gobolka Kibirii may fulin waan hor istaagnay laakiin in arrintaa lagu soo dhiiradaba ayaa su'aalaha tuuna gelinaysa gudoomiyaha gobolka ee commissionku uu ogaa inuu ninkani magacaaban yahay inuu arrintaa ku dhiirada lafteeda ayaa su'aalaha gelinaysa taasi wataa talabaad commissionka waxa looga baahan yahay dhexdhexaadnimo inuu dadka u dhexeeyo weeye waxa looga baahan yahay shaqadiisu inay ka muuqato dhexdhexaadnimo anigu nin siyaasi ah baan ahay deegaankan ka soo jeedaa inaan deegaankayga tago oo dadka shaqeeya wixii diidaya ma jirto laakiin maxaa damaanada mas-uulka commissionka ee gobolka ka soo jeeda ee ay ardaahanayso deegaanka gobolka iyaduna ay ka soo jeedo qaranka inaanay markaanu kii ka shakinay gobolka siduu wax u wado waanu leenahay inuu tuuno inuu gacan ka helayo ciddii kormeerka ku joogtay waxaa kaloo ay ku kacay mas-uulka heer qaran ee commissionka gobolka ka soo jeeda markii ay maraysay shalay goobaha kartuun sheekh xasan cabdi madar weeye ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo aan haya laakiin marka shaqada noqoto la xisaabtamaya sharci markii goobaha maraysay muraaqabiinteeda waxay ka qaaday nowdkii ay ku qoranayeen dadka goobta soo galay muraaqibku siduu tiradana waxay ku tidhi inamadii goobaha iyo degmooyinka joogay ha u sheegina qolyahana asxaabta ka socda asxaab kale maaha dee waa mucaaridka un kuwa kale waaba gudoomiyahaba dee u shaqaynayay commission ha u sheegina galab maalintii intaad bixisaan waxba kamaanaa qabintaha waayo iyagaa meesha noo fadhiyey qofkii soo galaba way xariiqanayeen waraaqihiina way ka ururisa way ka gortay waxaa la idi weydiiyey muxuu qofku markaa meesha ka qabanaya su-aashiis weydiinta waxa weeye qofku haddaanu qoran karayn aan loona sheegayn maxay tahay macnaha muraaqibnimada waxaa kaloo ogaataan in goobaha markay maanta xidhmaan tirada kaadhadhka ee laga qaato wax saxeexa haba yaraata aanay kulahayn muraaqibinta joogta kulle arrintaa marka horea lagu heshiiyey waa aragnimada imika ilaa inta la bixiyeyna waxay na faraysaa in wax laga bedelo mustaqbalka marka waanu tuhumay ma lihiin galbeed bay ka soo jeeday maxay galbeed u tagtay wada shaqayn rasmi ee gudoomiyaha gobolka la leedahay cadeymaheedana waanu haysanaa xalay markaanu meelaha maraynay tiimkii la shaqaynayay goobaha waxay ka duubeen gudoomiyaha meel goob ka mid a waxaa noogu yimid gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo maxamed aamiin namay filayn sideeddii bay ahayd goobtan way furnayd qof bini aadan oo joogin imuu jirin dadkii commissionka markaan la hadalnay oo aan runtii aada ugu mahad celinayo askarta booliiska iyo ciidamada qaranka iyo inta badan mas-uuliyiinta dhallinyarada ee jaamacadaha laga kaxeeyey commissionka waxaan wanaag ahayn oon u haynaa ma jirto waa meelo kooban waxaanu ka hadlay meelo kooban weeye intooda badani way dadaalayaan halkana hambalyo iyo waxaan uga diraynaa iyo bogaadin baan uga diraynaa su-aashii saddexaad ee ahayd waad ka ololeysanaysaan guddida anshaxa wixii ay soo jeediso de waa qaadanaynaa ayo lanagu helana diyaar baanu nahay sharciga tan lafteedana guddida anshaxaan ka hadlayo waan u dirayaa xil baa ka saaran iyaduna howlaha ka howlgasho waxaa noo suurto gashay sideedii habeennimo goob furan annagoo joogna oo aanu isfahanay qoladii commissionka ay ku qanceen inay qalad tahay inay xilligan furnaadaan iyagoo xidhaya goobta waxaa noogu yimid gudoomiyihii degmada iyo barasaab ku-xigeenkii waxaa u suurto gashay tiimkii la shaqaynayay inay video iyo audio file ka duubaan wixii na dhex maray caddayn taasaa idinku filan mediahana waanu siinaynaa